oday xume yaa oday ma noqdo runtaan kuu sheegaa ninka raggaana haddaad fiicanta waa lagu sheegaa haddaad wanaagsanta waa lagu sheegaa cudurkiina waa la sheegay odayaasha dhaqanka muqdisho jooga ee dhiigga raaday boliisku waa idin sheegay dhaqankiina waa la sheegay cudurkiina waa la sheegay caafimaadkiina la imaado been ha isku dabarinina anaa kulli suldaankiina boliiskiina anaa suldaan u ah nabadoonna anaa suldaana maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimahan baryahan ku soo cusboonaatay social mediaha afhayeenka ciidamada boliiska ayaa wuxuu ka hadlay dhibaatada jirta amni darrada xaq buuna u leeyahay inuu ka hadlo si fiican oo wanaagsan ayuuna u asiibay soomaalidu waxay tidhaahdaa runta ninka raggaa waa ka naxisaa ma sadisho anugu hadda dhaqanka soomaaliyeedan ka mid ahay suldaanaan ahay ninkaasi warka uu sheegay runtiisu waay soomaaliya waxaa la haray dhaqan baa la haray dhaqankaas la kala reebi maayo dhaqanka soomaaliyeed miraas caseer miraas kambooni ayaa la haray ha u badnaadeen nimankan hadda muqdisho jooga nabadoonadu waa dhowr nooc ay u kala baxaan kuwo waxaa jira ninka dhintay keliya raadsadaan ninka dhintay markuu dhintay dhiiggiisay raadsadaan macnaha lacag bay aruurinayaan waxay leeyihiin markaad wax disho aana kaa dhiibayna hadda ninkii markaa ayagaa sabab ugu noqonaya inay dilaan runtiina waxa waa ciidamada boliiska shuruucay leeyihiin shuruucdaasna waxaan rabnaa in la dhammaystiro baarlamaanka uu dhammaystiro madaxweynaha uu saxiixo dhaqan gasho waayo muwaadin soomaaliyeed jaamacad u socda ama hooyo soomaaliyeed ama aabbe soomaaliyeed ama gabar soomaaliyeed ayuu xabad la dhacaya waxa waaye mamnuuc waaye xabaddu ma layska furi karo muwaadinkan ninkan boliiska wuxuu u dhaartay oo inuu calankiisa ciiddiisa iyo diintiisa u difaaco inuu maaragtay dadka soomaaliyeed dhiiggiisa u huro marka ninkaasi waxa waaye inuu wanaag ka shaqeeyaa la rabaa haddii la caayo haddii lagu xadgudbo wixii maaragtay aan sharciga islaamka ku xadgudb ahayn ama sharafta bini aadanimada aan xadgudubka ahayn waxaa rabaa inuu u samro u dadbadsado katiinadaa lagu dhejinaa ninka markuu qaldamo qarjaca lagu siinaa maana xabad ima xaq umale nin soomaaliya in xabad lagu dhufto nin boliis uu ku dhufto ama nin military uu ku dhufto waxaad xaq u leedahay cadowga dibadda inaad la dagaalanto xuduudaha yaa annaga hadda xuduud waxaan leenahay kenya iyo ethoobiya labadaas markay xuduudda soomaaliya ku gardarodaan inaad tagto jif cabe bushi socod iyo booda gaaba tabta xeesha ciidanka adeegsadaan aa laga rabaa disha fulaynima lama rabo ninka muwaadin soomaaliyeed dila ee xabad ku dhufta ama nabadsugid ha ahdo ama boliis ha ahdo ama asluub ha ahdo ama military ha ahdo ama kan ugu sareeya generaal ha ahdo ama dabley ha ahdo ninka uu dilay iyo asaga waa laisla duugaya sharciga islaamka waa wax ilaahay noo jideeyey waay ninkii nin dila asagana in la dilo waay oo kas u dila haddii reerka wax laga dila ay yidhaahdaan annagu diyaan qaadayna xataa in la gaarsiiya maahan diyaba inta la kala qaato in la gaarsiiya maahan soomaaliya waxay tidhaha dibiga gowrac weeshaa ku quus qaadatay ninkaa nin lamida oo walaalkiisa oo u dhaartay ayuu dilay ilaahay baana sabab ugu dhigay laakiin maadaama uu dilay ninkaas soomaali fahma labadooda 24 saac in laysla duugo waay odaygii u yimaada yidhaha arrintaasaan ka hadlayna katiinad in lagu dhejiyo qolka la dhigo 6 bilood la jiifiyaa la rabaa odaygaas dhaqantoosina u baahanya ninka maanta boliiska dhaliyasha ay sheegeen diidaya sax maa ninka ragga waxaa la yidhi fulaxantiisa ma moga dhaqanka soomaaliyeed waxa waddankan ragaadiyey oo qabiilka u kala soocaya oo jufajufo u soocaya oo reerkeenna wax waa la-yihiin annaga wasiir ma haysano annaga agaasima ma haysano war dowlad qabiil noqonaysa intel wa ma qabiilaa dowlad noqda dowladdu waa isfahan kala dambeyn wax wada qabsi aqoon darajo soomaali fahmi laakiin haddii wax walba qabiil lagu qabsado qabyaaladiiyaa weynaanaysa jufo walba aydaa isnacda hadda firi jufo walba aydaa isnacda marka taliyaha booliiska afhayeenka runtii ninkaasi si sharaf lagu hadlay wuxuuna mudan yahay taliyaha booliiska madaxweynaha waxaan farayaa codsanayaa ma waxaan farayaa ninkaas in la dalacsiiyo odayaasha dhaqanka ee dhiigraadiska soomaalida isku leeyay ma doonaya wiil nool ma raba wiil walba inuu dhinto diye ka qaatu raba raggaasna min 6 bilood in la xiro dhaqantoosi lagu sameeyo waa ninkii ka hadla waa aniga hebel ma dhahayo ninkii nin la dilay oo askari boliis uu dilay ama military ama ciidan uu dilay odaygii u yimid gorgortanaan ka galaa yidhaahdo gorgortumaa ka galay xabsiga gal hadal male gorgortumaa ka galay xabsiga gal maxaa lagu xiray dhiigraadis waa sharciga saas waa sharciga ilaahay baa noo banayay ninkii nin dila in la dilo soomaali fahm in layska cafiyana reerkay ka mudnaa kartaa diya in laga qaatana reerkay ka mudnaa kartaa ayaga markaasa la yimaadaa laakiin odayga dhala diyaan bixinaa iyo lacag diyaan aruurinaa ninka bil walba $20 laga qaado waa runtiis waa waa laga qaada adoyaal arusana arag ninka $20 bishi $120 $200 $240 laga qaado marka wax dil waaye aan lacagta kaa dhiibnay
waayo akoonki lama furi karo inuu ninkii wax dilo maahane ninkii markuu wax dilay reer basaan saano ku sii 20,000 ho 20,000 dib 20,000 jaabka ku shubta war waxa sax maan ilaahay laga baqoriyada irsaaqdaada ilaahay qoroworiya maqaayid ka shaqeyso baabuur wado somaad fa dukaan furo waxa la yaraba macallin dugsi noqo sheekh noqo diintina baratal raba ana hada suldaana maanta qof dilay keen haye qofkan ma jugaarta dhaqtar la geeyna doctor balfiir qofka rajal sar cusbitaal la jif wala socod ma socod ma halku socod dibkiisa waa culus yahay hor sheekho kale bal ilaahay adu wax ku baray ninka bal wixiisa uu sheeg bal ninka intaas uu xaqooq leeyahay war culumadiya noo joogto guri walba geed walba joogto baag muuda ay lafteeda xaqooq leeyahay ma qolo intaas markaas aanay wax ka dhiibi kara ama turki aan dhiir kara nabadoona ama taajirki war intaas aan ugu leeyahay bixi uu bixina ninki ilaa system la soo maray qofkii bari jugaa ugu soo baxday ma dhigi karo doctor ku tagaaleeda ninkii jugaa ku soo baxay fiir waa ku soo baxay hore ama mid dambe waa waxa waa waxa waxa laba saas in loo kala cadeeyo hilbaan isku soo aan la isku masaafo si sana dhaliishaada inaad galataana loo baahay dhaliishaas waa qaadanay anuu hadda ma ihid odayaasha dhaqanka ee raasada ee dhiiga weligeena ma fariisan dhiig inaan aniga lacag ku bixiyo mooyaan haddii laakiin diinta islaamka boqolkii hala laga bixinayo qaybaan ka bixiya weli reerkeyga saas ku dhaqmay xaqiiqan markaan ku sheego haddii nin laga dilana boqolkii qaata haddii laga dilana boqolkii bixiyaan hadday bixi waayeen qofkii u xiray ama u geeyaan dilay yiraahdaan wax kale macmac ay noqonaysaa waxaas ilaahay laga baqo ninkaasi nin sharaf badan waaye waxaan rabaa inaan arrintaa uga faa'iideysto beri hore waxaa si hoose ii soo gaaray madaxweyne xasan sheekh maxamed inuu kula xisaabtamo ninka la yidhaahdo dani macnaha dani kuma dhegin laakiin dani qaladaadkiisa badan horta inaan faana isku daya anigu dani wax gooniya kama biin soomaalina kama bii karo waa shaksi laakiin qaladaadka qofka in lagu gubaan rabaa meeshaas lagu gubaan rabaa marka ninku waa ku guba wuxuu yihi taliya xijaar beddel uuri anaa taliya keensanahay bal waxaa bal eeg ninkaas siduu ku hadlay war xijaar soomaa nin puntland u dhasho soomaa war nin reer buuxooda soomaa soo nin soomaaliya soomaa nin shaqadiisa ma farmaajaa keena ma keeni aqoontiisa ragnimadiisa dadnimadiisa ku yimid puntland uu ka yimid maantana puntland u yahay reer buuxooda u yahay anaa suldaankiisa war nimaa runtaa isku sheegno xijaar meeshiisa uu jooga soomaali faham cid bedeli kartana male waxbuu soo qabtay mar waa jirtay runtii xoogaa ninku haddee abtibu u ahay ninka la yidhaahdo farmaajo xoogaa uu la sheekaystay ama xildhibaanadiisa isagoo la sheekaysto inuu wax fahansiinaya laga yaabo markaas uu yidhaha war nidaamaa jira aniga boliisaan ahay marka dadka kale ma xigo ilmaad yare saas u ogaada adde ninka rabtaan u codeeya odaygii waa lagu dabagandiyay waxaa la yidhi wuxuu u kaambidgareynaya farmaajo war ilmaad yare saas maahan booliiska siyaasadda laga daayo booliiska qabiilka laga daayo ninkaas maanta booliisku waa le afhayeenka anigu waxaan dhihi karaa allaha barakeeyo allaha xifdiyo laamaha amnigana aad iyo aaday u shaqeeyeen taliya xijaar nin shaqo fiican qabta waaye ha lagu darajeeyo ninka afhayeenka ha lagu darajeeyo balojeesaan ka bixinayaa arintaas inaysan qaban booliiska odayaal haddaana wayna qabataa waxayna sii qabanaya kuwa dhiigga raadiya kuwa wiilka dhinta raasada way sii qaanin waa laydin xiraa beritu ogaada haddaba waa idiin sheega odaygii nin booliis dilay wiil bajaaj wata intii la dilay yidhaahda diyaan ka bixina waa lagu xira odaygaas marka caanu noqonaa internetyada meel walbaa la gelinaa magaciisa iyo sawirkiisa wax walbaa la gelinaa ka hal waxas ninkii nin ma dili ha hala dilo waxaa noo balana garoonka toogashada halay gee garoonka adaa waay wiilkii aad dhashay nabadoonka u haydaa la rabaa reerka kale waa qanaca diya idin ka siimeyno kan wiilkuu dilay iyo asaga isku mid waay labadooda la islaas labadan wiil handhinto kan noloshiisa waxba nagu tari mayso inuu yidhahdaa la rabaa haday raw noloshiisa wax idinku tari mayso raali ahaada xaali xumeen qaata waa naga dhintay kanna waa dilaynaa sharciga islaamka la marsiinaa labadooda waa isla aaseena yaa ulal albaab dadka waxaa ugu jira caqli iyo nabadgelyo ilaahay saas inaan ku dhaqanno uu noo baniyey maana diyaa laga qaatay kana la dilaa diyaa laga qaata dadka islaameeya wa warniyo runta markaa idiin sheego soomaali dad kama harin dhallinyaradoodu waa dhammaatay ebeday ka dhintay dagaalaha baabi'iyey marka waxaa idin leeyahay ilaahay ha loo noqdo madaxweyne xasan sheekh maxamuud shaqo fiicanaad ku jirtaa madaxweyne sharciga dhis dadkan sharciga kala reebi kara sharci adag oo gacan bira kala reebi kara odayga dhaqankana kaa celi kara siyaasiga oo dhuunaqaata ah kaa celi kara kuwa hortaada dhoobanoo kaa tegaynoo muxishoodayaal kaa qaban kara soomaali kifaaxad helaysaa baarlamaanka shaqadiisu qabsanayaa hay-kaladii dowladda la dhisayaa maamul goboleedyadii xoogaysanaya golihii deegaanka la dhisayaa ilaahayna markii saas dadku uu noqdo nimco iyo naxariis iyo barwaaqa imaanaysa madaxweyne xukunkaaga baahi ha ku fikiri inaad soo noqoto shala adi marka inaad ma hubin kursiga inaad ku fadhiisanaysa laakiin loo xusmaxfuudka ku qornayd haddana ha ku mashquulin inaad soo noqoto haddii ilaahay kuu qoro waa soo noqonaysaa dadkan ilaahay buu bedelaya
farmaajo kursiga ku fadhiyay isma lahayn cid ba ka qaadayso adoo ilaahay ku keen awood ilaahay la tusi shalay marka adiga madaxweyne ka ahadna aniga xataa igama dhaadhacsan xasan soo noqla tii lagu wareejiyay wax la keen farmaajo ilaahay awoodiisa ku tusiyo aniga waxaan ila Soomaaliya meel walba joogtaan ee ilaahay noorta ku xirnaada ilaahayna ka baqa dawladda xasan sheekh maxamuud oo rasuul wasaaraha iyo xamse cabdi barre oo gudoomiye baarlamaanka yahay baarlamaanka u yahay sheekh aadan madobe ee cabdi xaashi golaha sare aqalka sare uu ka yahay ilma adeerayaal halala shaqeeyo hal iska dhaafa danta qaaska hal iska dhaafo danta guud ha loo qumo madaxweynuhu waaxdu waa nimankaas afar nin waa baarlamaanka 217 ee qadaad diic waa war dadkaas waxay wax ku qaban karaan markay shacab wanaagsan oo sharaf leh oo cashuurti bixinaya oo nabadgelyada ilaalinaya oo dawladooda maqlaya oo aragti fog leh yaa hafirin qasnadaan ila caafire aragti fog ina Ethiopia ka wanaagsanaano inaan dawladda Afrika ugu fiican noqono ina Afrika martay aan marti qaadno soo gelino Carabiya cajab wadankeena ku jiraan ayagoo baawurta safaaradaha meel walba ay degan suuq xoolaha ay degan celasha biyaha ay degan sidaas la doonaya xil dibaanadan guriya isku huurinayna warnayo dad baad soo doortay dadkii idin soo doortay maanta gaajo iyo rafaad iyo culad baahay la wadaag culada iyo dhibaatada haysata dadkaaga la wadaag oo tuuladii adiga aad ka soo jeeddo ama degmadii tag nabadgelyada hafafto ayaga ku sakuurad noqo kuna nabadgelyo noqo biyaha cabaayaan lacab guriga jiifanayaan la jiifo badarkay cunaan la cun meeshay marayaan la mar baawurkay raacayaan la mar kaasa xil dhibaan la dhigi kara laakiin nin guri weyn intuu isku xiro mukafshit ee ciidan hore iska dhigay ee baabuurta sida BLK saas ugu mara meel uu aadmi qaan maanta dhan lambar 4 iyo lambar 4 yaan diine ee meesha la banaadir iyo villa Soomaali saas u noqonaysa sidalkii ku baabiinay waxa sax maahan nin walbo halkaad aaday aad dalag la waado ha aado meeshu ka yimid ha aado laga soo doortay maanta shirka baarlamaanku leeyahay yimaado baahida dadkiisa soo gudbiyo dibka ay haystaan waxbarasho la'aanta ee dagaalada haysata ciilal haday u baahayeen caafimaad darada sidaas ah xilliban u tahay Ilaahay wuu kuula xisaabtamay aniga waxaan u sheegayaa nimanka maamul goboleedyada madaxda ka oo dani u weeya oo qorqor ku xigo oo lafta galeen ku xigo oo Hirshabeelle ninkii la yiraahdo Cali Guudlaw ku xigo oo Axmed Madobe ku xigo oo gudoomiyaha gobolka Banaadir hadda finis aad joogay iyo keenay keenay ku xigo iyo Xasan Sheekh Maxamed ninkii la yiraahdo Ra'iisul Wasaare Cabdi Bare iyo ninkii la yiraahdo Sheekh Axmed Madobe iyo ninkii la yiraahdo ii sheeg aqalka sare Cabdi Xaash Ilaahay uga cabsada baarlamaan ahaada ama madax ahaada ama gola dhex ahaada ama gola shacab ah in Ilaahay uga baqa mas'uuliyadda aan maanta haysataan oo Ilaahay idin siiyay idinka ma lihidiin war walaalayaal umadaan uga shaqeeya war shalay kuwii meeshaan joogay way dhinteen war idinka waa dhimanaysaan war ilmiina inaad fogaysaan anaga kuweena baabi in idinka yeelimin war ilma adeerayaal jooga war maanta fursadaad haysataan jooga war Ilaahay wuu idin arkayaa jooga Ilaahay wuu idin qaba karaa laakiin waqti uu idin siiyay war u toobad keena dhammaan maamulada dhan ama gobol degmada war Ilaahay u toobad keena war adiga Ilaahay shakhsiyan isku xir ama madaxweyne ahaw ama baarlamaan joog ama golad deegaan ah war Ilaahay ku xirnow war adoo mara cad wataa lagu geenaya aakhiro oo islaantaadi aan ku rabin oo walaalahan ku rabin oo dadkaadi aan ku rabin cidii dadku quroona carri kugu tirisa waddanka Soomaaliya beedhaba anaa la iyo galmudug anaa la iyo butla anaa malihid laba mitira ku leedan Ilaahay dadka Ilaahay xaq soo qof qof uu ka badi male haddaad hal milyan oo boos leedahay laba mitira lagaaga aasi waa haddaad Ilaahay uba ku siiyo oo banaan dhurwaan iyo dugaa kugu cunin ama badaad ku dhimaa laba mitir aad ku leedahay Ilaahay nin walba labadiisa mitir khayr asoo qaba Allah ku galiyo Allah nagu galiyo Ilaahay muslimnimo Allah nagu saaro muslimnimo Allah nagu dilo qof walba Soomaali waxaan leeyahay diintaan ha barato laa ilaaha illa Allah muhammadar rasuulullah waxbay ka celinaysaa ka joog waxbay ku faraysaa fartoon xoolaha islaamka cunin dhiigga islaamka jooji salaada waqtigeeda ilaali dariskaaga ilaali walaalka ila sidaasay ku faraysaa Nabi uu Ilaahay noo soo diray Nabi Maxamed uu Ilaahay noo soo diray kitaab uu Ilaahay noo soo diray waan baranay diina ku dhalanay waa beena ku dhashay awaya ku dhashay diintu waxay u baahan tahay muslimina afka laga maro ku dhaqana laga raba nin walba gurigaaga diinta loogu dhaqmo xafiiskaaga ha lagu dhaqmo meel walba maraysa diinta islaamka ku dhaqan inna rabbuka la bil mirsaqad nin walba gaad ma loo qaban dhab nafti laga qaad hebel waa dhintay shalay inta mara adaa dhimanaya adiga hebel iska dhaaf adaa dhimanaya oo siyaasada lagu qabanaa waxaa la rabaa marka
inaad digtoonaato oo cabsida ilaahay kugu weynaato oo marna cabsida ilaahay aad ilaahay uga baqto marna ilaahay wax kale aad ka rajayso beenal qof wal rajaa ilaahayna cabsidiisa inaad badiso ee ilaahayna rajada aad ka leedahay abaalmarintiisana inaad badiso maalintii markaa gurigaada tagtana is-xisaabisid maalin walba khaladaad gelaysaa ana hadda shaksiyan maalin aan qalad gelin male maalin aan saxanaan waa adduunka daa joogo waa fiirinaa qaladkii shalay aan gala markaan soco mid kalaa soo baxay waa ibni aadanaa lama aan la macaamilayna marka sidaas aan rabaa ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo wixii sharaa allaa naga xijaabo ama dhaqan ahaw ama siyaasad ahaw ama nin ganacsi ahaw ama maaragtay qof maaragtay wax bartay ahaw qof walba oo soomaaliya mas-uuliyad waxaa ka saaran amniga waddanka waxaa laga rabaa hadalkaaga markuu soo ahlis inaa ummaddu isku soo dunto inaa isku soo dhoweyso min raas casee raas kambooni nin soomaaliya tahay reere badatay ma mari karta laleeyahay ma jiro nin maaragtay guri ha ka dhisa laleeyahay ma jiro nin beer kama dhisi karta laleeyahay ma jirto meel walba waa la isdhex daadsan yahay dadkaa lama kala sooci karo soola waxaa rabay nin walba maamulkaas uu leeyahay inuu hormarsado la tartamo tartankaasaa laydinka rabay waa fahmi weyseen marka ilaahay towfiiqda hana waafajiyo wadada saxda allah nagu hagaajiyo ilaahayna qalbi istaara allah naga koriyo faraq istaara la rabaa nimanyow shacabka soomaaliyeed la hadlaa anu suldaanka shacabka haddaa rabtaan madaxweyne fiican madaxweyne suuban iyo ra-iisul wasaare suuban iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaankiisoo suuban iyo aqal sare iyo odayaashiio suuban haddaa rabtaan shacab suubanaa la rabaa oo markay hoteelada joogaan ama banaanka mara isjecel oo meel hebel anaale iyo saan anaale aan dhihin oo maaragtay isku naxariisanaya masaakiinta wax quudinaya maaragtay duciisanaya masaajidada waqtigooda ilaalinaya ilmahooda shuruucda islaamka baraya markaasaa waxaad helaysaan madaxweyne suuban haddana madaxweyne suuban waa noo joogaa allah noo sii hagaajiyo dowladda garbee u baahan tahay garbee u baahan tahay halala shaqeeyo wixii tabasha ah waa taba karta madaxweynahaa u tago albaabkiisa waa kuu furaya guddoomiyaha baarlamaanka albaabkiisa waa kuu furaya xildhibaanaa leedahay asagaa kuu geynaya ra-iisul wasaare albaabkiisa waa kuu furan yahay xildhibaan alle kuu geynay warniyo waxaan aad qayladaan hala joojiyo jawaabahan hala joojiyo ninkii hadlaya waxaan ka rabaa maanta kadib hadal fiican dhaqanka soomaaliyeed ma fiicna fuleexantiisa mooga soomaalida culimmadii hore waxaa lagu waxa ma jirin wadaad warkiisa wax isiyaa ka dambeyso maanta nin sheekh intuu ku wacdiyay shilinkaa ma rabo baawr cad wataa gabar qad oo dhalay gabadhiisa jaamacadu dhibana wiilkiisa jaamacadu dhigana guri fiican ku jira woo shaqaystay ilaahaysna waa aamin dhaqanka soomaaliyeed intaasaa laydinka rabaa ilaahay aamin akoonkaada ilaahay ku xiray ilaahay dartiis u shaqey wanaag ku shaqey diinta islaamka aad xaquuqda qofka sii xaqa duuleeya ka qaad wax u dhaaf saasaa la rabaa qof dilayna dhiiggiisa ha raasina dil ninkii nin dilay dil adigu ku dilay waa saas haddaad samayso xukunku ilaahay raacdo wallaahi waa la badbaadayaa runtaana idiin sheegaa odayaasha fadhigaha ka kacan oday xume yaa oday ma noqdo runtaan kuu sheegaa ninka raggaana haddaad fiicantaha waa lagu sheegaa haddaad wanaagsantaha waa lagu sheegaa cudurkiina waa la sheegaa odayaasha dhaqanka muqdisho jooga ee dhiigga raadi boliisku waa idin sheegay dhaqankiina waa la sheegay cudurkiina waa la sheegay caafimaadkiina la imaado been ha isku dabarinina anaa kulli suldaankiina boliiskiina anaa suldaan u ah nabadoonada anaa suldaana cudurkiina waa la sheegay lacagaa rabteen lacag fadlan ku shuba e v c ateen been ma laidin sheegaa la imaado ma raba e v c ninkaa nin ma dila dil ha lacagsi boliis adamaa lacag ku siina dacway xir ha saas keen kaduub saasaa laga rabaa been waa dhammaatay runay taaganta annaga maanta kadib dowlad la mucaaradaya ma jiro qabiil walbo soomaaliya waxaan ka rabaa dowladdaas xasan sheekha ugu horreysa maanta hala istaajiyo halala shaqeeya xasan dowladda male madaxweynu ku yahay beri ninkii yimaadana wuxuu dhexlaa la rabaa saasaan ku wadaynaa baaqbaaq iyo sheeko xumo iyo dowladaa saaniya lama rabaa xasan wuxuu rabaa dowlad shacab la shaqeeya waana la shaqeynaynaa shacabkana waa midaysan yaha maanta dowladnimuu rabaa intaasaan kusoo gabagaban kara warkeega intaas waana idinku dheeray wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum.